Shiinaha ayaa ballan qaaday malaayiin dollar oo lacago dheeraad ah, kuwaas oo ku kabayo Hay’adda Qaramada Midoobay Arrimaha Caafimaadka WHO. Xukuumadda Beijing ayaa sheegtay in 30 milyan oo dollar ay siin doonto hay’adda. Hua Zhongyin, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinaha, ayaa xustay in si ay u taageeraan dadaalada hay’adda ee la dagaalanka caabuqa COVID-19 ay tallaabadan qaadeen, isla markaana lacagtan lagu kordhin doono deeqihii hore ee hay’adda sida sanadlaha ah u siin jireen. Waxay intaa ku dartay in waddamada soo koraya ay deeqdan ugu yabooheen si ay ugula tacaalaan xanuunka. Shiinaha ayay sheegtay in bishii Maarj uu hay’adda siiyey 20 milyan oo dollar. Deeqda Shiinaha ayaa imanaysa xilli dalka Maraykanku uu joojiyey lacagihii uu siin jiray hay’adda. Wuxuu ahaa waddanka lacagta ugu badan siiya WHO. Xukuumadda madaxweyne Donald Trump ayaa madaxda hay’adda ku eedeysay inay qariyeen xaqiiqada xanuunka markii uu ka bilaabmay Shiinaha. Xukuumadda Beijing ayuu xusay in hay’addu ay qaadatay macluumaad been ah oo ay u dhiibtay, taasina ay adduunka kale uga dhigtay xanuunka mid sahlan waa sida ay hadalka u dhigay. Eedeymaha ayay iska fogaysay hay’adda WHO. Khadar Haybasaab, TV.